waxaa maanta si rasmi ah magaalada Burco imtixaan ugu fadhiistay 344 kamid ah dhalinyarada aqoonyahanka ee gobolka Togdheer oo la rabo inay ku soo baxaan imtixaankaasi 210 aqoonyahan ah oo ka mid noqon doona 1500 qof oo xukuumadda Soomaaliland u tababarayso barnaamijka shaqo qaran. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, isuduwaha wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Ismaaciil Xayir, iyo waliba xogayaha gobolka Togdheer Wali Khayre oo warbaahinta kula hadlay goobta lagu galay imtixaankani oo ah dugsiga Sheikh Ibraahin ee magaalada Burco ayaa madaxweynaha Soomaaliland ku bogaadiyay hirgelinta barnaamijka shaqo qaran. Waxaa maanta iskuul ah oo wax lagu farxa ah in barnaamijkii National Zero Risk ah ama shaqo qaran ee gobolka Togdheer lagu imtixaankii lagu kala saarayay ardayda gobolka Togdheer uga qayb galaysa inuu maanta oo Sabti ah bishan ay 22 tahay uu si nabadgelyo ah uga bilaabmay dugsiga Sheikh Ibraahin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu si nabadgelyo ah inoogu dhamaado. 304 arday ayaa soo xareystay inay ka qayb galaan barnaamijka shaqo qaran. Gobolkeenana waxaa laga doonayay oo 1500 ku lahaa 210. Waxaa maanta halkan lagu kala saarayaa marka 344 oo laga soo reebay 210. Waa arrin aad loogu baahnaa. Waa arrin runtii qarankan muddo dheer aan ka bilaabin taariikh maanta bilaabanta ayay noqon doontaa oo ku suntan qarankan ama dowladan uu hoggaaminayo Muuse Biixi ku suntanaan doonta in la bilaabay barnaamijkii shaqo qaran oo aad loogu baahnaa. Runtii aanan ku kalsoonahay inuu buuxin doono kaalin mugle hadday noqoto da'yarta waxbaratay iyo hadday noqoto adeegyada ay u qaban doonaan dalkaba. Annagu guddiga shaqo qaran baan heer gobol waxbarashada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo gobolka marka si nabadgelyo ah oo Ilaahay lagu mahadnaqo ayuu noogu bilaabay imtixaankii inuu sidaa noogu dhamaadana waan jecelahay. Qoladan reer Sheikh Ibraahin baan u mahadnaqayaa oo jawi wanaagsan iyo diyaar garow wanaagsan iyaguna nagu qaabilay oo iskuulkana na siiyey si wacana noola shaqeeyey iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. 344 la sheegay oo u kala baxaya 3 qaybood, qayb hablaah, qayb wiilale iyo qayb handicap oo dadka baahida gaarka leh. Marka mid walba waxaan rajaynayaa horta nasiib wanaagsan baan rajaynayaa qayb walba inta ka soo baxda nambar wanaagsan baa soo xareystay in wanaagsanna nasiibkoodu soo saaray haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa in nasiib wanaagsan inta heshaana ay ku qanacdo, inta weydaana nasiibkoodu aanu siinna ay ku qancaan baan rajaynayaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maanta guud ahaan gobollada dalka looga fadhiistay imtixaankani ay ku soo baxayaan aqoonyahan gaadhaya 1500 qof. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.